It is because of you, Bala Shankutaganewa Adiga. My Molahi, he never does anything as someone elatashan. And same and what an air masame wahani on latashan. Sahib Gur Kakasako Sahiban, the best friends banahai. Naga ilalio, Nasiska ilalio, and mid bachatayo lihitrin chir abe kubla the shakada. Hadana wali hidden chir. Waxay ugu tiri ilaahay baan baryaa inuu ilaahay nin isiiyo sida ninkaaga ku eego ii eego markaas aan ku dhaa siduu ii eega oo kiyaaluba qaba wax ma arkee. So I just like to joke around and iska dhaafa sheeka. But to be honest, we're lucky to have each other. But ani waxaan raahda farxadda aadiga ilaahay ka soo koow adiga ma farxad iskelin kartaa ubaal haddad maanta qof kale isku dhiibto oo tiraahdo farxadda qofkan ay siinaya hada for example adan maanta ani oynaayo on you sayo on iska qayno ana ilaahay ma haasan igu sameeyso qof walba uu kugu daali. So ma garanaysid لكن تن إلهي وعبده الحمد لله الشكر لله دحنا حرن نعمل بنسكدي الحمد لله الشكر إلهه وتن أديك ينو أديك إيه كرتاي what next ما حنسميا ما شاء الله what do I do what next وان شو هذا وعنيك يبل ما حنسميا what next خمانت متكلم naagta na haddu ninka ka tago maantay amba haddii naagta ninka ka tagto aniga ma dhaho waxaa looga tagay conditionka qofka ku dhacay anigu waxaan dhaa calafki baan dhamaaday ha sax sax because markaa tiraahdo conditionkayga la iga tagay cudurkaas ku ridma fahantay waar laakiin se markaa tiraahdo calafki baan dhamaaday diwad garoobayn amba u garoobayn. Allah, I love that. Ha, hey. You measure so good afi. Because hanun kalima karisit. Warum? Mata kalima karisit. Indeed. Ilahay gurka suhu garsi tariqdas. Wayda mate. What next? Bala ilahay mit kakfi an kuqor. Ha, hey. You never know. Ina inu garaw sanno. Ilahay ba awood da oda migaanti su kuchirta. intii la ino qoray uun baynu kala qaadayna maba hadaynu mar walba inta aad u rumaysanahay isku maynu daaleen bade may muxuu iiga tagay muxuu ii xumeeyay maxay ii ciishay waxaaba isma nidhaahdeen ba waqtigii baa dhamaaday and that's the end of it ha mid kale aan sameeyo waxaan ku yiri markaan koomada ka soo kacay laba waxaan sameeyay one waxaan ku yiri walk away markaan walk away sort out gareen secondly waxaan ku yiri waxaan u baahanahay lawyer. Odayaygu wuxuu yiri maxaa lawyer ugu baahan tahay waxaan ku raadad ii keeni waysid lawyer asxaabtida cadaankan u darsan so lawyer buu ii keenay. I put all my affairs in order sama ogeyna noolaan doono dardaaran baad sii samaysatay soomaalida mid waxaan ku dhiiragelinayaa soomaalida inay put your affairs in order. Next of kin hata la garanay noqof ku yahay. Aad iyo aad. Ani next of kin keego la garanay odaygu waahay. Laakin meqarruh. Markaan si fiican u soo kacay aan guriga imid laba saddex sano afar sano ka bacdi Osman wuxuu igu yiri qalancho waagi maxaa looyarka igu tiri igu keenay waxaan ku yiri because adigu markaas you were not with it you were devastated ma fahante nin lunsan ba ahayd oo wax culus ku dhacay waxaan ka cabsaday ilmaha haddii la dhaho hadday ilmaha haddii laga qaato pavatoniga ilmaha asaga iyo ina adeertay baan ka dhigay my health decision making my cousin iyo asagan ka dhigay
my finances are second power of attorney candidate because well, my husband, you know, wa my husband. So everything in what has an usame because I'm good at it. Okay, it's true. I was completely lost. In fact, my cousin who is Fatima come be ku jirta laakin this man come socdo weeyaan hala ilaaliyo. I remember entity how we had cut to Finland we eat in marka eat waxa ku duraya isman haday dhimato balan baan ku qaaday inaan mid kale ka fiican ku siiye niyo caruurtaada ka waalan ilmaan adiga adduunka keentay ka waalan ma saaxati dhabeen iyo maaliyada dul taagan tahay mid kale ka fiican maalaba maya hadda you know what can you say wax kale adiga timalahan moog tahay ha israacin bay ku tiri meeqa dhinta adiga dhiman karta iyada dhiman karta ma waxa la yiri way dhimanaysa war kan amaan garaa eedada allah subhanallah waxaad ii sheegtay mar aan rehab lagu geliyeyo aan magaalada banaankeeda aan inuu maalin walba wiigiiba marbu ku yimid sheekada ii sheeg xijaab sagaashan days oo sagaashan xijaab xidhatay oo kala duwan waxa dhacday waxaan aaday markaan rehabilitation waxaan soo joogay 6 bilood markaan gurigan imaanayay weli shahash stroga lagu siin jiray and gacmayga ma shaqayn jirin markaan imaaday waan isla dadaalay asagana runtii wuu ila dadaalay mashaallah and you know jimicsi to jimicsi physiotherapy private to private one isku mashquul aan isku washe which maanta alxamdulillah gacmayga aan ku shaqaysan karaa mashaallah and waxaan dhacday dhaqtartii waan email u qoray video yaal yar aan sameeyay baan u diray you know because qofan taan aha akaso tagay qofkiyo kaabish jajarayso kibis casay xashayso aan u diray markaas waxaan kuri waxaan u baahanay rehabilitation inaan tago sidaan suwaalka u xiran lahaa aan barto sidaan xijaabka u xiran lahaa aan barto you know gacmayga intaas keliyan bay shaqayn jireen markaaseeto sidaan gacmayga u dheereysan karo oo saas u gaari karo iyo waxyaalahaas u samaysan karo dhakhtarka wuxuu yiri kaalin 3 week baan ku siinaa maxna 6 week baan ku siinaa rehabilitation soo marka maalintii kooban xijaabka xirtay ismaana video u duubay anigoo xijaabkayga saarnay waxaan kuri waa baby look xijaabkayga saarnay Wednesday-gana asaga keligiis baa ii imaan jiray sabtidana wiilashu ii keeni jiray so markuu ii imaanayo Wednesday kasta wuxuu ii keeni jiray 7 xijaab wuxuuna ii qaadi jiray kuwii hore every day waxaan xiran jiray xijaab cusub maalin ilaahay keena 6 usbuuc xijaab cusub baan xiran jiray different color mashaallah different color illa ma isbitaal kale yidhi the woman who brought colors into the hospital mashallah wow hallway hallo shi wadu color garaysa yeah you added so much color ah waxay dhig jireen Fadumo ya arkay dhaqtarka markuu yiraahdo who seen Fadumo waxa la dhig jiray follow the color for maya follow the udgonka follow the udgonka follow the udgonka MashaAllah, that is so nice. That is so wonderful. And then, Fadumo, was it after that that you decided to start واحد بلوضي مركا كدمية حيد مركا بلوضي لين فاشن كاغا سميسو لين كاغا فادوموس فادوموس واحن سميي مركي عن اسبتال كتشوغي واحن حرينجر نسوالا يو تيشان يا walaa waa weyn oo baggy ayo t-shirt iyo jogging bottoms iyo t-shirt naga waa weyn habeenkii waxaan ku saaxan jiray isbitaalka Maria Hoda hospital gowns ka marka hooyo waxaan ku hooyo waan isbitaalka dharkooda inaan ku saaxdo markasta waxay ii soo tashay shiidada ajeeb ah oo sidii ku isbitaalada amala oo dhaadheer oo qaar gacmo dhaadheer gaar you know very beautiful colors but the shiidada qaar aan soo qorfaday yihiin markaas kuriga marka limaaday waxaan ku rahooyay shidada maanta waxaan xirto ma haysto dukaamadana wax dhar dadka aniga amal ah ma lahan markaas waxa igu tiri my darling daughter af ingiriis way ku tuk suq waa waxba iga si noqday sibu iga noqday oh wow okay igu celi
marka waxaan ku yiri hooyo hooyo waxaan ku yiri hooyo macan daran dad aniga camal dhar ay xirtaan ma lahan markaas waxay ugu tiri my darling daughter if you want a change it has to start with you markaas kula hooyo warunta aad ya aad markaas waan fikir kaliye waxaa tahay qaxooti waxaa tahay disabled you know xagee codkaaga intee leeg gaari kara so waan fikiray google kan galay waxaan arkay qof sameeyay inuusan jirin x factor or designer so press release baan sameeyay company Oxford Fashion Studio baan waxaan siiyay shaqo marka waa tartan fashion ka certain fashion ka qofka ku guuleysanayo 10,000 oo gini buu helayo you have to understand designer ka 10,000 oo gini uu ka qaadanay ma ogtahay so mushaarkii baan u qurxiyay tartan galiyay si faan ku helo publicity sax so dadkii way yaabeen waxaan yeeshay panelist afar nabood oo panelist u sameystay ha afar panelist baan yeeshay 21 ruux baa soo dalbaday shortlist 21 ruux baa soo galay 21 ruuxdii baa waxay soo diraan designer wala pitch gray yani Simon Cowell baan noqday sax so hal gabar baa lix ruux baa final isku yimaadeen tartankii ugu dambeeyay lixda ruux hal gabar baan kala baxay gabadhii waxaan la sameynay code design baa sameynay aniga iyada all the ideas aniga iga yimaadeen saan u sameynay labiyo toban mariyo lix cod qofka wheelchairka ku fadhiyo xiranayo iyo lix dadka socdaan xiranayaan because of the publicity I got normally qofka designerka waxay ku qaadataa sanado badan inuu London Fashion Week aado oo London Fashion Week so the first time aan aniga launch ka sameeyay is the same year of London Fashion Week laga xasuusay markaasan waxaan noqday qofka adduunka ugu horeeyo oo lix models shan macalaniga lix oo wheelchairka ku jiro roll down the catwalk in London Fashion Week. That is amazing. Waxa cajiiba waxa the model waad u eegay weliba model qurux badan markaagii horeba haday tahay dhererka iyo ilaahay sida ku sameeyay iyo quruxda iyo maasha Allah waad ignore garaysay markii adoo wadooyin kamaraya lagu soo casumi jiray lagu odhan jiray model ma rabtaa inaad noqotid ilaahay wuxuu qadaray adigoo wheelchair ku fadhiya your online inaad ku marto oo weliba aad noqoto qofkii dadkii ugu horreeyay ee runawayga ku mara maasha Allah beautiful pretty amazing so waxaan dahay waxa you know I was Vogue baa lagu soo qoray Cosmopolitan. You know, so everybody wuxuu ku leeyahay, oh my God, Fadumo, ma taqaanaa. Hadda magacayga maanta Google Grace Fadumo Farax. I'm all over the place, moogtahay. Masha Allah. And maxalada ha. Midda kale waxaa laga soo casumay meelihii fashion for them, Milan. Waxaa laga soo casumay, this year waxaa idin aado Milan. Paris, New York, your London Fashion Week. Lakin say, I thought like a businesswoman, madam, and wilder ka evening, there is no need, and sanat kan utako 2023 ba ni mandona, inshallah. Wow, wow, podcast, look at you. Adam, Google Gray, mashallah. So 2023 ba mandona, adula edman, New York. At the look moment, wilder ka ega wahe. Look at you. Yadho mara isa fashiki. Wakuan. Your models. Mm-hmm. Beautiful. Some of your models. Yes. Gorgeous clothing. It looks so beautiful. Very colorful, Soman. So many colors. MashaAllah, you are just and amazing. Rather than Hiranahai, I decided to use my Hoyo's design. That was the wedding dress for the design. Hoyo passed away, Soman. Oh, you passed away 1 year ago. Huh? But you know what? And during London Fashion Week, yes. You and your son and your husband, beautiful. Yes. During London Fashion Week, waxaan ku qoray meesha, Hoyo, we have made it.
Is this, is this, this is not Hoya, is it? That's my mother. Oh, that's my mother. Oh, yes, it's my Hoya. Beautiful. Oh, hiya. Allah Fadumo, just amazing, amazing story. And then on top of that, you lost Wilkagi, Wina Urat Kagi, Labasana Kadi. Yes, I lost my first one, Mohammed. We lost our son, Mohammed, yare. An amazing boy, you know? Mm. Amazing boy. Ilahi subhanahu wa ta'ala wa kutiskare. Yeah? Just before I had a son, internet had a son called Ilma Kardintay. into Sangerionin, Darba Loga by HM Walodre, Dartovanchura. Marcahoya and a saw other hatri, a house or dread Dartovanchura, who had a darker Afariatovanchurka. He was very tall. Masha. Well, you have a guinea watch, a rubber high, Lochanadi smoking. So our telephone case is what's up, Concuso, the Wilkida, Sophia. Allah Muhammad, he was such a gorgeous kid. Yes. He was, look at this kid. Yeah, he looks like his father, Soma. God, what a beautiful child. Mm-hmm. He does look like his father. I think I know what Kusu Egi. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Allah, he's Allah. A mixture of my mother and my husband, I think. Well, I was in the hospital. You are in the ocean, and I am the shark. Mm, I'm gonna come swim. And bite you. I'm going to eat you. Swim. Marka gamehega basically Abdullah ba kashaqisi. To be honest, oh, because I used to swim. Maskahdan kashaqisi njira. I used to visualize in and swim grayo. Marka dambesana liche san. Then wuxu bilaabay inuu samay dhulka inuu wax dhigo. Wuxu dhijir ka qaato hooyada ba tahay ka qaat. Asmaan ka soo dhigay kursi uu kula gado min inta asaas islaada iska daasan Allah ina qaadara mo san Allah yah. Hi. Pick it up now. You're my mother. Pick it up. Oh. Koyo. Pick it up. Marka soo dhigay don't worry next time. Disaas la isu celi. Mas elin kara tamo ka fa la isu celi. Mohammed wuxuu sameeyay jiray ma ciyaari jirin bartaas buu fadhiisan jiray wi ilaalin jiray. Google ku galay wuxuu Google gray condition kaygo dhan iyo waxa ay u dhici karo. Naga ilaalin wuxuu dhijiray hooyada biyo siiya, hooyada biyo kabisi, hooyada biyo kabisi, asay imaanay way kabisiini. Waxaan ku yiri maxaa dhacay, wuxuu dhihi hooyada pressure relief siiya, hooyada pressure relief siiya. Maalin dambe baan ku yiri Maxamed hooyo, why ay maxaa saas u tiraahdaa? Wuxuu igu yiri pressure relief lagu siinin pressure source baa kugu dhici, haddii biyo lagu siinin urine infection baa kugu dhici. And he was only Marcus 9 years old. Okay, he was still 9. Okay, No, sorry, he was 7 years old. Marcus. 7 years old. That's what I was. He was 7 years old. Obaygaan u yare. Waxaan kuri Osman. Ilmahan ilmanimo ma leh. Minna physiotherapist buu waa inuu noqdo. Minna and he's so concerned, obsessed about me. Well, it's a give up a high blood pressure in me. Abdullah has we blabber, you know, while I got a corn walk, they break a curse, and certain security special delivery service.
Hoya is on her way. But oh my God. He was 3 and a half. Special delivery service. Hoya is on her way. You had an entire team. So waxaan ku dhahay please ilmahan hooyaday iyo aabahay uge ilmanimo hadareeman korinadooda anigu yanan ka xadin, you know, let them go more educated. Waxaana la siini daryeel fiican oo walaashay baa joogta oo hooyo u noqonaysa, hooyaday baa joogta oo aniga isoo koriso oo, you know, dacyay waa dhuux. Ayayada ayaya cajiib kaba cajiibsan hooyo intay doontahay. Haa. Soo waa la kaxeeyey wiilashii markii la kaxeeyey Maxamed markuu joogay. Adigu almost sanad iyo bar markuu joogay geeriyood. Tiirabi baa ku timid. Sarandaad wuu iska dhintay isagoo hurda. Miyuu hurday? Miyuu may uu soo kacay xogaar horta maalmahaas, you know, markasta markuu soo waa wuxuu dhihi jiray diabetic baan ahay, waxaan ka cabsanay inaan suumi waayo markaan weynaado. Diabetic miyuu ahaa? Ha, diabetic buu ahaa. Okay. Markaas waxaan ku dhihi jiray itso qofka hadduu xanuunsan yahay waad ogtahay hooyo ma suumi kara, itsaadad inaanan suumi karaynin. Okay, hooyo waxaan akhristay meel Asmaaul Xusnaaga haddaan barto oon xifdiyo kuli naar ma gelaay. Soo hooyo 12 aan bartay aan xifdiyo hadda. Hooyo labiyo toban kalaan xifdiyay. And I'm like, oh, it's okay. Waa yartay weli waqti badan baa haysataa. No, I don't want to intaan dhinto oo naar galo, soo waxaan rabaa inaan wax kastaa xifdiyo. Subxaanallah. Maxamed ilaahay ka cabsada tirada hooyo hay dhihin saas buu ku waran ilaahay qofka lagama cabsiiyo. Cabdullahi hadaa kuta ilaahay ka cabsi wax kule hooyo maqaan gaarin. Haya. Wiilka yar wuxuuba ahaa qof loo yeedhanayaba, he was obsessed. Hooyaday markaas waxay tiri wuxuu bilaabay inuu dhaho oo malaa'igyadan aad arka, malaa'igyadan aad arka. Markaas people used to think he's just joking. Taasuu odhan jiray ba intaanu dhiman ayaamihii aha. Then wuxuu yiri iskuulkiisa wuxuu ku yiri goodbye, waan baxay, waxa umaleyn inuu Ingiriiska usoo socdo. Dakhtareeddiisa last thing wuxuu ku yiri goodbye, waan tegayaa, I'm not coming back, goodbye. Markuu geeriyooday everybody wuxuu yiri wuu noo sheegay, waan anaka fahmi wayne, war anaka fahmi wayne. Qof fahmi kara ma jirto, cunug yar oo caafimaad qabo oo xanuunsanayn iska hadlay, just think inuu movie ku jiro soomaali. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa loo sheegay, angels baa la hadlay. Then birthday-ga Cabdullaahi waa 14th of February, ka Maxamedna waa 14th of May. Each year marka birthday-gooda kan ka kale dharan u gadi jirnay. Wuxuu igu yiri birthday-ga Cabdullaahi anin dhar ha ii soo gadin, maxaa dhacay aan dhahay may ma rabi, I will not use it. Why will you not? Maxaad u isticmaalin? Mana gaarin birthday because December buu dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Then aabihiis mar intuusan kasoo tegin wuxuu qaaday mobilka aabihiis. Wuxuu ku qoray maalintaan isguursanay, remember gambaleelka birthday-ga Cabdullaahi, birthday-gayga, anniversary-ga, maxay goorta hooyo, kan aabo fadxiyay ay suwe wenaan screenshot ka soo qaada. Aabo remember, I am not here to remind you. Aabo remember, Usmaan telefoonkiina wuu tuuray. Wuxuu waxaan maxay anaka, I'm not yet remind you, waxaan may Afrikaan joogaayo. Subxaanallah. Afrikaan joogaa baan anaka u qaadanay. Desaasa u qaadateen idinku ha. Allah walaalo, he was a special kid. You can tell by just looking at him. Wallahi al-adhim. Yeah, he was an amazing kid. You know, Shantira isbitaalka intuu igu yimid, halkan intuu igaga seexday, wuxuu yiri hooyo, this is your destiny. That word spoke volumes to me. Shanchirka aan dhalay haduu igu yiri this is my destiny, anigu maxaan dhihi Fatxiya? Waa qadar buu kugu yiri, qadarkaagi weeye, qadarka. Hadal kale ma jiro. Waa lagu qoray, ha. Waa lagu qoray hooyo, shanchirka saas. Waa inaad accept garaysaa, ha. It's like Ilaahay message-kaas uu kuu soo diray cunugaas yar saqiirka ah. Malaa'igta abuu kugu soo dhiibay message uu ku leeyahay, faadumo qadartaada ku
كوكنا كوكنا الله فاطمه فاطمه والله بالله والله هرت الصومالي بينونا هاي اتحان والصومالي ودن وا اتحامن هاي دد لا اتحام بينون هاي ان وحويان وحد مر والباب انت وحين مقلا نعم والدك حنون كوين iyo tahan ka weyn waalid ilmihiisi isagoo nool isagu wali nool ilmihiisi ka horeeyay ka hormaray oo aasan aan walaalo wixii ugu ajeebsanaayay de geeri uu ka sokeeyayna waad martay oo laxaadkaagi waliba laxaadka de waxan islaayay indhaha iyo baa ugu muhiimsan lugaha marka de laxaadkaagi qayb weyn oo kamida ayad weeyday أنا وحمانو ملاين الدورة وصلت to ask ما حب ووو معنى يرانا كويديو كي هذا واسك كويدين يعني لوسي اسكوما اسكوما لا اسمه بربر لا اسمه بربر لي كرو ما قرته فتحي والله مد إجاك وح إجاك محمد جريديسا ملح مركع مركع لا بس أنا يحوجا بعد مركع سير اللي حكي هو واي لكن سه ما سعون كريب بابور بانكو سعودا ما إستاكي كريب غاري غير دان تابتو وإستاكي كرا سعود كيوم بان لاحي مو يعني واي كان وان نول هاي ولي وار لكن ويل كيغا مركان دالي كبعدي چامعات بانكالي أفر سنان كيليكي سهيستي he was my only child مغرنا يسا for 4 years we used to bake together أحد كستاس وحان سلدو بيچرن دول شاحا wuxuu aad u jeclaa tiramisu tiramisugan sa sameyn jirnay you know naag talyaani baan ka qaatay recipe ka tiramisu so marka aad markaa ingiriiska timaad insha Allah ku sameyn tiramisu waxay ugu qaadatay adigu 3 sano ka hor miyamse 2 sano ka hor inaan doorasho dubo iyo inaan tiramisu sameeyo waad joojisay markuu dhintay kadib markuu dhintay kadib maxamed doolsha aan intaan dubo amba tiramisu aan sameeyo ما نعلن دولشة ترمسونا معنى انتاسية طولة ما لنت عن ترمسو سميي اسمانو اوي وده يوثقوهن بدن يعي وحانكوري محادو اويسي وحانو اوي ويري انتي كوهو قادتي to come into terms with Oratkara انتي كوهو قادتي not finally the not aqbal shawad aqbal shay qof iimaan laba tahay laakiin waxa aqbalay laakiin se inaad maxamed waxyaabihi aad dawada sameen jirteen inaad dib u wajahdo exactly because marka soo qaadanaysa dish ka tiro masuuga maxamed baa ku soo dhiibi jiray you know cream ka saa kula garaaci jiray kana saa kula sameen jiray sokorta saa ku shibi jiray you know wixii oo dhan then waxaan haystaa wiil maxamed abdullah la dhaho oo tiramisu waxa asmacuun waaliga taal tiramisu la sameeynaa oo chicken ma sameeynaa bukule ama hilib ma sameeynaa so ilaahay ma karaan saalasha hooyada waa ajeeb laba wiil oo aad u kala duwan isagu waa soomaali baris iyo hilib ku jecel baris iyo hilib u rabaa waa caadi caana ma baan adiya wa amazing boy ma sha Allah ila yarto waxan ku xamdiya oo ku shukriya labada booyga qaadi karay laakin ilaahay abdullahi boo yiraa who is an amazing boy asagna hadda boo isoo laabtay kan uu joogay kama soo kaxeynin hadda uu isoo laabtay hooyaday markay geeriyootay oo yana waa geeriyootay Allah yaa geeriyootay ha so waxa isoo noqday nin la soo tababaray oo you know 13 jir ah oo nin who is looking after me moqtahay habeenki markaan saaxdo way imaada lugahay ku fiiriya and bustaha hadan iska turo sometimes waa kulayl qabow yiraahdo tarama way imaana qolkiisa kasoo bixiyo ma lixu kulayl hooyo extra blanket ma u baahan tahay ma ka qaada extra blanket biyo ma u baahan tahay okay ma tahay achieve you have been tested and you are full of iman ilahi subhanahu wa ta'ala wa hubayan wallahi one look waraysiga markaan arkay i know labadiinuba laba qof oo ajeeb ah very different unique special creatures
ورتم واحد كسر قوته وين you have to have the persevere you have to persevere وين أدلتي ماذا صبرك كوميتا كلكو قبضت يصير أو كبحر ميتا سيتو لكن ستد باشيتا سومالي ليرا دون لغا فكان كريم سومالي دبتا قبطة وحاوي أن حرطة هرقفك باهيدا قارك قارك أهل قبو حشمت موحا يعفو فتحي أروس بان آذي أروس مركان أذو حالي رعلا الضيوة بلا آني ولي ويك الله ولي رجعي الله يضحي سبحان الله بالكوال قفت على عندنا سلاو ايجا سوغن قامن بالو حلقه ديا انا لله وانا ولا لدك حفلت بان عادي سودان سيرار ميوزيشن كان عادي مركا ناكتا وحيرتني خورتي دا استاكتو قبل بارتني خورتي دا استاكتو وحال ورا قفت ميشن تاغن ورك نوع غوي تشي فان بيتر ساعدا نوع ادوي تشي فساعدا ها ما هي ذا حلقة كيانة بالعقل ذا إله بنكو والدرع حيران تان حيران هاي تيجي كي كوسو قشا عمل بانكوسو قال فريق ومزوق اللي ماشا I came to have a good time just like anybody else ونول نا إلهي با second chance نسيه إلهي دو second chance كسيه هذيك قفكة صومالي ذا صومالي ذا ناكتي حنون صدو نينكي هذا بحاقود درايسة إنو كتب نينكي حنون صدو محلو عينايا أناك مسلمين بناي يقين تإلهي ما كوقنا عنا هرتا دا صومالي ووحيا بحان كيابو ولا اللي فاضمي ووحيا بحان كيابو إلي حتى واذا ركتايو قف قف بالإيجي حلايا وحن فشكل والإيجي حلايا وحن قابن وحن عاتلا وحن لقتلا وحن اندهلا وحن نعم إلهي هرتا سبحانه وتعالى دادكو قنع سن عبورتي سي إلي the greatest engineer engineer كي وعجب سنا وإلهي إلهي هرتا مرهومي سن حي نمبا بري وحو تقي حمد وعارتكال نير بوكاسو قنا وحي لوا ومدكالي انتان قول مريي قفك كم مقعابة disability أما سيدو إيجي هكو مقعابة نانيس نانيس you know مالين كبار بان كورجي ناغا كورجي إيما دين مركا عنتان كريي hey. you know ناغ بان هاي هو يان هاي and I like to entertain ساحي بدي بي إيما دان صح so عنتان كريي عنت and I have amazing ladies إلعان يان ما شاء الله قبرا حاد الناسز that look after me or one in a million we're like a family so عنتان دي بان سمي ناغ باتري او ما هذا ما حاد لا ذا ذي عنتان كريسي بالعاية أن بحا إلا العاتو أما حلوك العاتو وحان كوري عندنا no way تنوي لوك العاتو هاي أنا وحاشتو ما بوشي ما بسكوش يا عشو فتحية وحان رأينا برتو بايلوت نمو سنة كان بايلوت ما رأينا النقضو ما فهمتي good for you أفكر دادك إنت كو مشغولة وحان أنا وحان كورا كتوش هذا رأينا كو قاديو إنا الدولار ما بني واحد كله مركي قف يقوله فهذا ما أدقو درك محقق دورته سنة سنة ما وح قالنا نلعب وقبل رسالة أضحي درك دتك وحوما لأن وقت اللي قالنا نيتو أي نو دتك ندح شغنو إن الحق يسيين أو فاشن كمور لك وما قوريان كرتلا كرتلا نقول ليه وحي لو سيهين إنت أنا نحن وصل نحن سمين كري You've been erased. Into the order you've been erased. They erased. So, to the community, how are you? I don't know what I'm saying. I'm an amazing team leader to make some noise. Let's make noise. در إلهي إسكوهي مادي أو amazing team فتحياي إلمها فتحية على الحنون كتروحة ويان بل نمبا ينبا قبر قرسن مركو قبر قرسن إلما يرو حنون سنبا إلهي سين وكدقاقي صومالي ذا مانت وحرنا ويديو سؤال إلمها تربية ديسة دين تيسا أخلاق تيسا بربارين تيسا
مسؤوليه ديي كسارنته ما هويه بي كسارنته من سابا ابا ولا قد عاقن ويلكي مسا كبدي because of a disability انا لله وانا اليه وحوين بينك خلدن ولا لا عاديو عاد عاد مصدر اسلام انا وان حيبال لي هيو وي سب هورتو واتس اسلام هورتو الصومالي ما يقانا وحي كورنين وعابد الالهي قف الله عبد وار ادمين سميت يو سميت نعم قبي قبا الهي سبحانه وتعالى ايا ضب الشيء وحول بقو وكانو اترالي كتحي حقير رالي مي ماذا الصومالي رالي وذيابي دات كان السيد الكاهي على الحمد على الحمد أنا وإيوين وحويان تجيس تقولين كاتا جي جوما وينو يا it's not a problem تاس واحد ما تي على في واحد ما تي موقت هاي بس عروتي كمان عارف نبي الصومالي ما جور سنة فتحي هاي ويكم إذا افتقارن تاني ناقة هكذا سوما كرنا سئل ما تشرم بيت الشيء ها وكاس بلاي ها بل يا أقارن ونينك يه حنوك إنه نينك كاني إلهي باكين حنوك but sometimes it's in the man's gene absolutely we don't check ما كرنا سئل ما في فيز نو نك وينس بس نعم وار genetic test ما سمعينه absolutely ما سمعينه so it could be the man has got this gene that made this child disabled but لكن واقص قط جوركي واقطك تجوركي because naqta korsaarta wixii aha because wixii xun baa waala somay oran aha ilaahay ma ka cabsanaayaan waxay ugu daran hooyadi waa naq iyada kula ka tag naqta ilmaha xanuun san dhasho aha hooyadi hooyadi waa oranay walaashi waa oranay inaadirti waa oranay ha habarati soo dumarkii waa ugu daran waxa oranay ha dumarkii eeg dumarkii iyagu soo maray iyaga caruurta lagaga tagay iyagaba iyagii la soo balanbalayay kuwo qaar ba laga yaabo mid iyadu disable ilmaha haysta laga yaabo inay ku tiraado walaalkeed ka tag ama wiilkeeda ku tiraado ka tag haasni waa nacam umad aan ka yaabay halkan iyo halkani maba is ogaba maba wada socdaan ba maba wada shaqeeyaan ba anigu diintan waan ka yaabay diinta dadka marmar waxaan dhaadaa wa ila bal umadaynu la joogno walaal ay nu habeen iyo maalin waa gaal waa gaal waa gaal leenahay نظام كدين إسلام كشيتي أولاً يجا يجو كم مطلع أو كده. إسلام. ما كان الله علنا I'm sorry كلمة أي سؤال أفكر كبرت I'm sorry أفهم أنا كذا I'm sorry إياك ما يسوري سدهان. ما يسوري سدهان ها. هذا أفكر سمعي خلنا نقول اسمه سوري سدهت. ها ما أنت عندن كل إسرائيلي إسرائيلي قليل أنت قال في يقرأ حكاية أي سؤال وتشوك سلها. وتشوك سلها. أنا كاسم رالي جيلنا دول عن رالي جيل سنوغا باحنانا سوري وانده هنا ومد ودقفولان إلهي بانو مقان هورتو خوري ميتا قلنا دو مركا لغتاكو أمبنينكا لغتاكو فرحادة كعانتا دي كوشرتا إلهي كسوكو آدiga is فرحاد جيل forget about that كنتو تاتا قريا اسكو حير حيري because إلماهي قديبتا ما بحين كري محانو بحينين ديبتا وقو بحينين والي وعايا والي وعايا ورا عي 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 نوع هذا قروح صنطة قروح دي بالغوة عيني هذا فالحنت فالحمة دي بالغوة عيني هذا بورنت بعيل كي بالغوة عيني هذا هذا مبنت وحاله ولا ما عيد سوا كودا مال لا وصمال لا أبغى فكر يصير صمال لا تكذب حسن يسمي شرطها so whether you like it or not بالغوة عيني لكن هذا هو المحاسير مسكين كإلهي إلهي كسيه يقين تسكو قناع امتحان كاس إلهي و you know سيني نكنتي كالي محلها ثواب بدن بحقوق سيني إلما عسيرنا رايت كيسا حكا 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 حدولمنا واردولمي كيس كدائي so بحي دي بدا جي you know كوفان إلما حاجة أدي غير ده شيء أدي هو كاسو قاي واتشير كاغا إلما هير كوفان المهير حق حقي ساكد وتسين وها عبرنن وها قرنن ومبدها قلن يا الله ها انا وهبين وحالي وري فاضل ما حاسه عن لصقته وما حن لصعون واي ها اولا لا دتك ولا سيحيا اديك ما لي سيحيو دقصو انا وحن كوري انا ولا ما سيحيو دقصو ما حن لي سيحيني والله وحبالو بتصير فاضل انا سؤال هذا اللي ويجي دارك للقص ما علم فتحيه متى يقف وصل كبدنا روحه فاضل you have to write a book لكن بعد صومالي ذا يبي سبلي تكسر
This is really. I'm writing a book about me, my story from the coma, the story I got then. The whole story is amazing. It's an incredible story. Because the khatirta and so then, you know, a lot of things. For example, then neck collar case kaga daye. Because marki collar kaga liga bixisa san dhici jiray, wana is choke grain jiray. Wow, haye subhanallah. So maalin aniga word ka ku jiro ba naag cadaan inta saasiyo trip. Islaanta sabdan arki la walaay, you know, thank you baan oran laha. Oy, maxa kugu dhacay baa gudub ma san kulmi meningitis baa gudub magariba. Accident yeah ha. ma iban kuri meningitis baa gudub waxay ugu tiray. On neck collar kan because meningitis baa duqafta marka san kuri ha waxay ugu tiray fiiri. Lixdan iyo lix jir baa nahay. Aniga 16 jir ah bu meningitis ugu dhacay. وحال إيشيغن بان هادا كو شيغ بي وطير نكولر كاس هادا ناكتي في النكولر بي قبطا إلا ما كاد إمان إيس لغاما بحنا بي وطير نكولر هاي وانوت الدلول كي سما مايا جيد كساس ووقف تدك مركا أكسن كو كو دعو وبال كان عادي سال لو وقف تدك سال لو وقف تدك هاي ينكي نميت كاس بونيا دا الوحير ماني تنميت كعادك بالا الوحير لبا دس كورسا هديك القرطة دي بعد عيسى هديك القرطة هرسا وصول عيسى وانا اسدي ليسا كعانت إذا مشغين كرتو حنا مشغين كرتو لانك نقول قنبلالك إيوع قنبلالك إيوع للناس تأيتماد بس فارح what is it وحنقول ناكل الكاني قصار ما جيت أنا قام سهرة تختار باكو قرة وحنقول تختار كي يقرة يغير حديك المشكلة وين باكين مركا إسلامتم حيك وقتلي بها الكل قام ولي قام حرنان ها أبيت كوي حرنان إسا أنا يا مركا قوان وحام كو جار إنت أبيت كي حرنان لعوض انتو يا أخي هاي let me die trying بفهمت تختار كي أي مدو حيو يقولي what is this هي كل ركاس قبح رتا وعن كوري كل ركا يقبح وحيو يقولي what أني قدق Tarpan, I mentioned I'm the midst of spinal cord injury. And while it's in your prescription, in a laga bhinin. Markas every bed or tiso hakuta laksa adwin basaran. So that what feelinesa, 1 hour you reposition yourself, 1 hour you reposition yourself. You have to now gambale kayeratin. So adi wan firi wahankuri shani tawanta kudwa da dika sari wasit. I will sue you. Wapente ya? I will sue you, Bankore. Sue and see the man who writes the patient declined. Sue the answer, Harshah, we offer a color. Look on the Hatway, the Altarakan, Yaka Elini. In your life, at the Nasis came to Hatita is Fataku, if you can know what they were done is a note. Aye. Look on Taylor. Who look at the Kaima and Sunday, look on the early and Sunday. Marcus and Legend, the Alamad Harulaiska. كروا أنا قاعد يكلا هذا ودودود مركز محل تقول ما ترت ما سميس ما سايدانس هاي ما سايدانسكي سألوا ما سايدانسكي 1 week بعد اللي قنتي قال كروا أنا سو علين كرام قنتي أو مركز ساس ولا عليه مساس لين كان سأقولها وساس حتى حوكا مركز بس سانانسكاها ساس وإذا أنت وسيد نقلك أنت نقلك من وقتها وحنا هذا جيمك ورفع من نقلك وكاب هاي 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 Yeah, the things we take for granted. Oh my God! Well, I forget the thing you get for granted. In that haga hirwa lava. Mom, I say I shocked it. Ha. Mom, I say no octai. Ha. You know, you don't know hirwa the kafka inu huko. Ha. But the market hanu soga amad gare. This man hirwa the yeh huko. Tishu intu kaptu san siwu huko hichira hirwa. Ha. Balak. Subhanallah. Allah. A lot of things you take for granted. Allahu Akbar. Swallowing in a wahlakdit in a kososhit in a kufadit in a mayrasit in a harenki is gedisit. Hada wahalai baraya physiotherapy by mother week ya half malin. Wuhu ibarasilan independently is who getting karo. Harenkasta wahaila se had a labanagot in a gideon 2 times at night. Because of that, dinner is a hatted hakuku. Bedsore, huh? Bedsore, sorry, bogged me and have so many more.
شركة ده أنا جاي قاعد أسوق أنا إذا كان سوق الجدي هذا واحد يرسك الدين بنعبا شركة يحنونها ها من هذا كلنا هذا ها قف كه استقف حنون صنع هجد كديو هجد كديو هجد كديو حد كد كديو لأن بعد صعد يكون قعد أصيب تسيني أكون قعد إكرا وأقولي ما كرت على فلوك الجاري كلا دي كيسة problems بدن باكود إكرا سو ما عليه قف كنا إنك حنون صنع guriga ha ku xirin una taga soo saar salaama banaan kana geeya banaan saara qoraxda tusa meelaha qurux badan geeya waliba dadkiina wadamada reer galbeedka jooga fursadaha haysta inta dadku dadkooda la wareegaya wallahi billahi tallahi marmar waxa ka hor imanaya dad aad mooday inay qalan yihiin gabigooda hilib yihiin qalan oo lagu sido ya lagu sido wheelchair oo marba meel la geeynaayo war dadkiina saara war dadka ha qarinina war dadka ha dibina war dadka allah فتحي and فيري you know and friends صاحب هذا it's like a tree وجد عمل مقتحي صح قف كحنو صار هذا الله هذا يا مركز في النايت أصحاب بدن بعد لا ذحي you know you're the in pass you know you're the to go person صاحب صاحب كي بعد لا ذحي سمع صح مركز حنو ستيت سمع لو حدا باهي بدن يبقت بدن وعليس كلنا عليس كلنا عندي It's not that case. The case is get amal. I just think as a tree. Some trees will fall. I mean, the leaves will fall. New ones will grow. Friends will see the get. Car, mahal leaves kaf somali mahal kuda. Alan. Alan ta wey qalani wey niman mid usubah sabhi. Ashab tahar wey kategayan ku usubah heli. قار وأكله شوقي وأسد روتس كي عمل بس كان قلنا بس كان ده كان for the rest of your life ما جربناه وروت ها روتس كا بروحها تريد كاب حلو من قلناها هاي سحر الحمين وها أوراني oh my god you know my friends ما تبى إيه ما يمدان ويجا كان كلا يقولنا عيدب كلا وها فايدة الله وما نحن وحاول عندك كم حالة ده different of for example جامعات باكو تشرت و fair weather friends وكله وكهرن fair weather friends كي دتكي اول بقى ام friends كفي عن هين دتكفي عن هين والله قال ريباي ها يو interest كي بس بدلي exactly maybe قاركود مقاله دي بك غورين maybe قاركود شقك كله باي هلن maybe you know ولا غور سري you never know what situation they are in maybe اديكون حتى disable نقن او دباتنا كوغو دحي لهين حتى سيدني وي دحي لهين وين علاه وين قرنيت؟ Oh my God كرب هذا كعبي بعدين. I have to do that. ما شاء الله nice. إني أروي هرتين عنك أوه. والله بالله أنا وحيد أروي هر وحيد. لا يا I have a feeling إن أتكعي سيد مالندو. إن شاء الله مردو إن شاء الله إن شاء. أنا بقول I'm gonna visualize. أنا بقول جاون هيو. أنا بقول كبر برس عدوم بس كبر برس. أنا أدي بقول دكتا نيرا. Yeah, on the ticket. That man, I do love you as well. I'm going to say, I'm going to say, حتى وحنكو جرا production دار كيغا production بكو جران أونلاين بانكو إيبين آيا مركز مركان أونلاين كو إيبيو هادي أدرف تدوكاما دا إنكا قاتان certain box you have to tick صح tick requirements كما قررنا إسا so وحن لكل مي ناغ and أرتنين عن أشاقين جري boss كيغا هان جري amazing man بوحا ولاشيس مركا وحا one of the powerhouses of fashion كا مركان and fashion week عادي بإلى تلسة. So تلاه ده رائع تيك مركان جارو كلي. دكان كأوهر تكتب فلو كامه لايو خلف كامه لايو. وااا. So بوكسياش يوم كسر هذا bit by bit. ما شاء الله ما شاء الله. Hello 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 I am so proud of you. I will visualize adigo tagan I will visualize please visualize graya fadma isku filan ya fadma qurux badan fadma isku filan oo tagan ya oo fashion week aynu sida u daawanayno sida models keedi ya hareeraha uga taagan yihiin we will visualize and adiga ismaan waxba ay soo dhacdhacayo igu qeylay adiga iyo ismaan iyo abdullahi yare
ولا وحنو إذن رجينينا إيا إنتا تعشهين بإيا وحيد إنتي إذن شعلبا which are many إلهي وحنو إذن كبريا نلول قرح بدن تاعت كتير تاني قرح بدن متكسي قرح بدن إلهي الحلاذي الحادي مكوسو عليو إلهي ميل والبا ما عرفتينو كوكرامي وكوشعلادو الدنيا آخرة با شنو ذا دي بالغوسي ديارنا يعني this is an amazing test and I feel like flying colors أياد سلا وقود مرتا إلهي إذن كي and I thank you, Walalo, for giving me the opportunity. You are a heck of a person. I'm just so proud of you. Yeah. Thank you so much. Thank you for having me. And thank you for listening to my story. And thank you for making it possible for Somalida and everybody else in Sheikh Adida Dagestan.